asxaabta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo dhowaada ciyaaraha iyo maalinka waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarada oo inay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga barcelona madaxweynaheeda wax badan ka hadlay suuq kala iibsiga ciyaartooga barca oo aad u cimaamadan xilli uu madaxweynuhu barca xaqiijiyay doonistooda halaan ninka la yiraahdo andrehde londoski iyo ninka kale ee la yiraahdo maxamed salah welina ciyaaryahanna baan la wareegnay buu leeyahayo waxaan kaloon eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan manchester united oo la wareegaysa ciyaartooga harry kane weliba xilli ciyaareedka kan ha waa kan waxaan eegi doonaa habeenka ronaldo oo doonaya inuu usoo gudbo ciyaaraha koobka adduunka min masar iyo senegal maxamed iyo mane iyo akhbaarad kale soo qaada doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaada ee maalinka saaxiibayaal subscribe-ka noo saar ku channel-ka cusub halka ugu jiray sheerta iyo like-san isku dirgana saacad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa kaqeyb qaadanaya ascuni.com macmiil haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka turkiga weliba qiimo macquul ah ku sarow shirkadda ascuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka turkiga booqo xarumaha shirkadda ee muqdisho hargeysa garowe gaalkacyo baladweyn jawhar baydhabo iyo istanbul kala xiriir nambaradu shaashadda kaaga muuqda ama booqo websaiteka www.ascuni.com ka dhigo ascuni.com wehelkaaga turkiga habeenkakana waa habeen talaada waa habeenka kama dambaysta ah ee ciyaaraha xulalka waa la laabanayaayo kooxii baa lagu laabanayaa iyadoo ay caawo jiraan ciyaaro xiise badan oo ay ka mid yihiin caaw portugal iyo macedonia waxaa la keenay 11 habeenimo oo nonono 11 dhan bahash way kasoo tagtay bahasha 11 dhan waa kasoo tagtay macnaha waqtiga waa soo yaray gabi ahaanba waa sababta loo daawanayo jamiiligu 11 habeenimo waqtigii baa soo yara dhacay haddana ciyaarahan meesha ka soo geli jireen 11 habeenimo ruudhiman waa soo dhaceen saacad waxay soo gelayaan 11 habeenimo oo ruudhiman cimamadu waa markaas ciyaarna waa la daawan karaa waana lasoo cimaamadi karaa waana lasoo geli karaa marka ka ilbaxu deeqiyeer maaha mogtahay yaa waa wax laga soo gaari karayo marka portugal iyo macedonia caawa 11 oo ruudhiman weeyaan xilli bolonis weynana sidoo kale caawa nag kii badiya koobka adduunka toosa u aadaya kii la reebana waa baxayayo waa ooyaya macedonia waa nimanka mucjisada sameeyey waan arki doonaa caawo iyadoo sidoo kale ay caawo jiri doonaan ciyaaro kale oo isreeba iiraan iyo lubnaan oo kale siria iyo ciraaq oo kale ciyaaraa jira caawa koorya iyo imaaraadka oo kale waa ka afrika oo kale ciyaaro xiise badan baa ka jira nigeria iyo ghana oo kale waa lugta labaad caawa kii laga badiyo waa baxaya kii soo badiya koobka adduunka wuu aadayaa senegal iyo egypt waa ciyaarta ugu adagoo caawa nisha ku hayno ciyaartii hore senegal baa laga badiyey lugta koowaad warwar arki doona lugta labaad caawa algeria iyo cameroon lugta koowaad waxaa laga badiyey cameroon oo gurigeeday joogta caawa guriga algeria bay joogaan oo mahrays isniin uu soo baxo uu doonayaa caawa xitaa algeria waxaa marka laga tago maroka iyo congo iyo tunisia maali ciyaaraha kabaa jiri doona weliba yurubta marka la fiiriyo ciyaaro saaxiibtinimo badan baa jiri doona ingiriiska iyo kodifoo caawayna waa 11 habeenimo oo ruudhiman jarmalka iyo holland oo kale waa ciyaaro kale oo caawa jira weeyaan italigii ka haray koobka adduunka turkiga uu caawa iskagaga cimaamadanaya ciyaar saaxiibtinimo south africa iyo faransa oo kalena waa caawa xilliga 11 habeenimo yurub weeyaan adii maqaarka caawa meel kasta waa jira marka waa in kooxu ku ducaysaan caawa yaanun ciyaartoy ka soo dhaawacmin inta lagu maqan yahay xulka kar waa kii ugu dambeeyay mogtahay habeenka ugu dambeeyay baa la joogaa portugal marka ronaldo wuxuu shalay sheegay in uu doonayo in waddankiisa uusoo saaro koobka dunida wuxuu yidhi meesha ronaldo ka tirsan yahay waa meesha ugu cadcad ciyaarta wuxuu yidhi ana ciyaar kooxda aan la jiro waxaan u arkay ama home aan ku ciyaarno ama away aan ku ciyaarno mar walba kooxda anigu ka tirsanaa uu cadcadda ciyaartu ilan waa rinalde yaa arrinka waxa uu shuqulaynayay nimanka kan iska jira macedonia waa nimanka soo laaday nimankii ku guuleystay world cupka kusoo guuleystay sidoo kale yuruga portugal sama dhicinay waayeen koobka adduunka tan iyo 1998 ogowna nimanka portugal la yiraahdo caawa gurigooda ku ciyaaraya 19 ciyaar soo dhaafay world cupka ay gurigooda ku ciyaareen sareebkiisa marna ma aysan noqon gool la'aan oo gurigooda gool kumaan waayin tan iyo ciyaartii gool la'aanta ku dhamaanaysay sweden la ciyaarayeen 2009 marka nimankan gurigood markay joogaan inaba caadi kuma ahano laakiin nimankii mucjisada bay la ciyaarayaano baloni wax walba waa ka suurtagal walow italiya iyo portugal ay ku duwan yihiin portugalna haysta weryaano waaweyn oo qatar badan laakiin italiyaanku ay ku dhibaataysnaay mida taayo 23 shood wax aynu ku keenin ay tuureen hal shood baa laga dhaliyey ya marka waanu sugnaa nimankan waa nimankii soo reebay azuria nimanka qaaday 2010 euroga sidoo kalena qaaday world cupkii 2006 aw xitaa waxaa la filayaa in Portugal ay ku ciyaaraan Costa iyo Cancelo kasoo laabanaya ganaaxa Bebe iyo Fonte iyo Guerreiro iyo Silva iyo Moutinho iyo Fernandes Otavio Ronaldo iyo Diego Jota labadan wadan ayaa taariikhdu mar u soo kulmay horay iyadoo markaasna lagu kala tagay ciyaartooda barbaro waxay ciyaar saaxiibtinimo oo dhacday sanadii 2012 marka taariikhdu weligood kuma noqon kulmin ciyaar caalami ah halkaas jeerna baraajay galeen
رونالدو wuxuu doonayaa caawimaad markii uu iska hadiriyo koobka adduunka si ma taqaanaa uu u tijaabiyo nasiibkiisa kama dambaysta ah ee inuu koob adduun qaadi karo walow leeyahay anigu haddii wax ku dhuc ciyaaraha kama fariisanayo ilaa iyo 2026 World Cup ka dhacay hadda diyaar baan ahay World Cup xiga uu leeyahay waan ciyaarayaa markaas da'diisu waxay noqonaysaa 40 sano jir asagu markaa waa ka wuxuu leeyahay ma fariisan doono baba xataa waa tababartay Jota isaga xataa ganaxna ciyaartii la soo dhaafay caawu waxa lagu bedelaya ninka Manchester United u ciyaaray ee Dolot xilli laakiin Diaz aanu ciyaartan iman doonin aanu ciyaari karin Cristiano Ronaldo waxa uu sheegay inaanu fiicneyn amaba aanu qurux badneyn World Cup wadankiisu ka maqan yahay World Cup bila Cristiano Ronaldo waxa Cabdi Malaha uu leeyahay runtii yaa marka caawu ugu wuxuu rajaynayaa inuu u soo saaro wadankiisa ciyaaraha kano ciyaarta kale waa ta kale ninka reer Portugal uu hoggaaminayo waa ninka la yiraahdo Carlos Queiroz waa ninka wata iminka Masar ah waxay doonayaan inay mataqaana Senegal ka arsadaan oo ay ciyaaruhu ka reebaan Maxamed Salah ayaa lugtii hore dhaliyay goolkii laadka ahaa uu iska sii dhaliyay waa ciyaartoy ciyaara wadanka Senegal Senegal markuu waxay caawin doonayaan inay gurigooda ku soo laabtaan bay doonayaan kaliya natiijadu hal eber baa looga badiyo yaa waxaan isleeyahay Senegal waad sameyn kartaan caawa oo comeback baad sameyn doontaan bay isleeyahay kalsoori weyn bay qabaan maadaama goolashu kaliya ay hal gool tahayo ogowna nimankan waddankoodu guuldaro kala ma noo kulmin gurigooda markay ku ciyaarayaan tan iyo July 2019kii todoba ciyaar bay badiyeen hal baraj bay ku galeen gurigoodu 8 jeer oo ay ciyaareen tan iyo markaa nimankan awood bay ku haystaan gurigoodu xilli HFT iminku joogo qiimeynta FIFA ka joogo kaalinta 34 wadamada ugu fiican dunidu iminku markii 4 in World Cup ku soo baxay uu doonayaa rekordkaas ay haystaan Algeria haddaba maalin weyn inay badiyaan waddanka Masar waxay ka dhigan tahay in Egyptigu wali unbeaten uu yahay ciyaaraha sare ee koobka adduunka oo ilaa hadda ciyaarayo 4 ciyaar buu badiyay waxaanu galay 2 jeer bareejo isagoo mataqaana ku dhameystay gruubka meesha kaga sareysa ugu dhameystay marka waa ka iyadoo Carlos Queiroz macalinka waddanka kan caawiyay hore Ferguson ee Manchester ninka Queiroz wuxuu caawa doonayaa inuu garaaco Senegal maxay yelay kuwan wali maanu garaacin 3 jeer uu gurigooda kula soo ciyaaray waxaanu doonayaa markii ugu horeysay in uu gurigooda ku soo garaaco oo uu ka arsado guldarri ka soo gaarto finalka yaacni inuu guriga Masar ku guriga uu aado Senegal kumaan soo badan halka ayo marka waa ka caawa ciyaaraha uu in baa la filayaa oo waabeen kamal dariyo gudahan waa ka xitaa Kane uu doonayaa inuu noqdo all time ninku ugu goolasha badan Ingiriiska Wayne Rooney uu ka dambeeyayo waa ka warkaasi waxa ugu waaweyn ciyaaraha ninka la yiraahdo Joan Laporta ayaa ka hadlay wax badan oo ku aadan suuqa isagu ciyaartooga min Messi Lewandowski Alan Dame ciyaartoy la wareegeen waa arrimo badan ya haddaan dhankan ka bilaabo Lionel Messi isagu ka hadlay wuxuu sheegay inaanu jirin ilaa hadda message ama fariin kaga timaaday Messi wakiilkiisa taasoo ku aadan Barca uu ku soo laabanay Leo ya wuxuu leeyahay waxaas wax kama jiraan buu leeyahay runtii arintan ayaan si qad qaalin ya ama ninka macna biis uu ka tirsan yahay waaye afaris naga bixiya marka madaxweynuhu Barca wuxuu meesha ka saar warka sheegay inuu Messi Barca la xiriiray oo la sheegay inuu rabo inuu soo laabto isaga walaa wakiilkiisa macna abiis wax farin aan ka helnaa ma jirtu leey macna warkaas uu gaabinay wuxuu leeyahay waxba kama jiraan laakiin mar dambe ayuu ku dabadeer hadalkiisa ma jirtu leey wada xaajood Messi aan kula jirno oo dib ugu soo labanay Barca midaas ma jirtu uu leeyahay daacad markan ka hadlo leeyahay ya anaga suurtagalnimadaas ma ku jirniba hawshaas ma ku jirru leeyahay leeyo waa leeyo waa kan ugu fiican laakiin shisida qaar buu leeyahay qorsheena kuma jiro macnaha Barca iska fogaaysan mujida inay Messi qaadan karto mise uu celiyaan Barca lugtay ka taagatay maalinta haalan bay sidaas yiraahdeen in baabuu xiliyada anaga heshiisada qaar maxkamada qaban karo macna mushaarad badan ba looga baahayay meesha dad maanta qaana yani mushaarad yar ba isugu yimaaday oo la leeyahay wariyaha inaad Barca ciyaarto wax kaga fiican ma jirto maya mushaarad qaado Barca magaceedna matal ya magac waa qadmay laakiin Messi dadka qaar mushaarad badan u baahan yihiin iyo ninka ka ay ku kala sheegay marka wuxuu leeyahay waa leeyo laakiin qorsheena kuma jiro heshiisada qaar marka arimaha Messi ku aadan soo laabashadiisa Laporte waa diiday xataa bixitaankiisi Laporte inuu qayb ka ahaa la tilmaamayay inuu Messi baxo isaga iyo BK waa rag ugu muhiimsanaa baa leeyahay oo odaga kooxda ka saaray marka Barca qorshe ku aadan Messi soo laabashadiisu marnaba kuma jirto leeyahay ninka sida halkada ku sheegay mar la wax laga weydiiyay arimaha Salah iyo Roberto Lewandowski oo Barca weerar weyn bay wariyahan weyn bay xagga socda doonayaan waxuu sheegay madaxweynaha isagu arinka ka hadlayay mar walba ciyaartoyga waaweyni waxay doonayaan ku soo biiraan kooxda Barcelona taasoo wax iska cad marka hadda ma ka hadlay uu leeyahay arinta Lewandowski wala Salah imid kalaba maxay wuxuu leeyahay ya waxaan problem ku noqonayaa wuxuu xajoodka ya haddaan hadda saacadan ka sii hadla Salah baan rabnaa iyo Lewandowski baan rabnaa haddaan ka hadlana saacadantan mala wada xajoodkeena baa dhow buuq u keenaysa micnuhu labadan wuxuu muujinayaa inay Barca qaadan karto uu cadeynayaa midkood inay qaadan karaan marka wuxuu leeyahay haddaan saacadan sii bilaawno oo dhiraano war Lewandowski waan qaadanaynaa oo Maxamed Salah waan qaadan saacadan u galno
waxa laga yaabaa inuu weyno ciyaartoygu oo ay problem ku noqoto wada xajoodka miiskooda xajoodka uu ku keeno marka uu leeyahay hoosha waa socota uu kala jeedaa marka labada nin madaxweynuhu wuu carabaabay walow ilaa hadda wararka qaarna ay leeyihiin inkastoo weli ilo daskuma go'aamin baa leeyahay mustaqbalkiisa walow wararka qaar ay leeyihiin ciyaaryahankan uu aqbalay ku biiritaanka kooxda Barcelona oo maalmihii la soo dhaafay uu socday laakiin madaxweynuhu Barcelona wuxuu xaqiijiyay Salah ilo dask albaabadiisa inuu furan yihiin inuu midkood kooxdu keeni doono laakiin Haaland ninka la yiraahdo albaabadu uu ka xirtayo taa waa taa xilli madaxweynuhu Barcelona sidoo kale uu qiray in ay jiraan ciyaaryahanno ay Barcelona siisaatay madaxweynuhu Barcelona wareysi dheer bixinay ayaa haddana wareysigiisu wuxuu ku yiri yaa waxaanu hadda dhameystirnay laba ciyaaryahan oo xagga dambe noo ciyaari doona heshiisyo laba ciyaar laba heshiis baan dhameystirnay u leeyahay mid waa khad dhexe midna waa difaac dhexe taas oo loo fahmayay in ciyaartoygaas ay yihiin Franck Kessié iyo Andres Christensen waa la fahmay baa leeyahay runtii oo Fabrice Romano wuxuu leeyahay dabcan hadalka madaxweynuhu sidaas yahay u leeyahay labadaas nin la sheegayo waa labada nin Kessié iyo Christensen buu leeyahay sababtoo ah heshiis buuxa bay labada nin la gaarin marka Barcelona ayaanta wax urur soo bilaabayno labadaas marka madaxweynuhu afku ka qabuu sheegay ma carabaabuu yiri magacyadooda madaxweynuhu saas buu yiri laakiin laba nin oo midna qadax midna difaac yahay ayaa nasiixana u leeyahay laakiin waa la ogaaday inay Christensen iyo Kessié yihiin marka Barcelona wax urur soo ku jiraan xilu ka hadlaya Gavi iyo Aruqo wuxuu sheegay laba nin mustaqbal yihiin wadaladana meel fiican ay u marayaan oo ay labadaas nin rabaan inay kooxda ku sii ciliyaan mid kale isugu ka hadlaya Rovinia waxa uu yiri ninka Brazilianka runtii waa ciyaaryahan aanu jecelnahay dhabtiina Deco ayaa wakiilkiisa u leeyahay Deco wuxuu leeyahay wuxuu inta badan naga caawiya u leeyahay suuqweynaha Brazil marka kanu jecel baan u hayaa warra waa ciyaartoyga Cusmaan Dembeel lagu bedeli doono isna arkiisu ku gaabsaday laakiin jecelku uu hayaa buu cadeeyay mid kale arrimaha Felix oo ka hadlay runtii Felix waan jecelahay buu ku leeyahay waana wax lagu ina doogsado isagoo ciyaar inaad aragto xagaaga la soo dhaafay waxaan ka shaqeynay heys dhaafsi ah oo isagii Griezmann kadib heshiiska waa naga burburay buu leeyahay balse weli Barcelona ninka kan inay daba joogaan baa la dareemayaayo isagoo ka hadlay xaaladda Adama Traore mar wax laga weydiiyey hadii heshiis isdhaafsi ah la isku dhaafsanayo Franck Trincão iyo wa Francisco Trincão iyo Adama wuxuu sheegay in heshiiskaas uu aad u fiicnaan lahaa ya hadaa macnaheedu iyaga buu kama qayaam ugu Trincão wuxuu isbuu ciyaaraa waa heshiis fiican buu u leeyahay waa han lahaayo hadaa isdhaafsan lahayn runtii Adama aad baan ugu faraxsanahay uu leeyahay inuu la sii joogo ka waa kaayo xaaladaha ugu dambeeyay kooxda Barcelona isagoo uu leeyahay Pedri in Iniesta leeyahay barbardhig uu leeyahay waa wax runtii aad ii dhiirigelinaya oo Cimad Couture ah buu leeyahay halka Dani Alves uu sheegay Arnold uu yahay mid ka mid ah ciyaartoyga dambeeyay midig ugu fiican waqtigan Barcelona ya Dani moqtay ciyaartoyga dambeeyada ka wada qof walba booska ka ciyaar raga kale ku fiican uu garanaya Dani wax laga weydiyay ciyaartoyga ugu jecel ee dambeeyay ka ciyaar wuxuu ku leeyahay Alexander Arnold ninka la yiraahdo wanin aad u qatar badan ku leeyahay fantastic ah ciyaartoygaas wuxuu leeyahay wanin aad u xirfad badan sidoo kale waxaan ka helay Reece James iyo Ashraf Hakimi xilli midkii Barca ka dhaawacnaana uu ku soo laabtay tababar kama jidaa marka xalay aan ku lahaa ninkan physical fiican baa loo yeelay oo ninkan waxa loo dhiibay bari dhaawac la noqdayo 18 bilood la soo dhaaf dhaawac la dhibaatoonay waxa loo geeyay ninka tababarka gooniga sii jiray Cristiano Ronaldo magaalada Madrid uu jiray ninkan maalmood waxa la yiri waa lagu qalaya qalin uu diiday nimba loo geeyay oo yaani Madrid jooga oo Ronaldo dadkii gacanta ku soo dhigay xaaladiisa Ronaldo la soo shaqeyn ninka war ninka rafid ka soo saara ciyaartooga ninka baa loo geeyay ninkii marka waxa hadda wuxuu dareemayaa inuu fid yahay tababarka ku soo laabtay Barcelona isbuucan hadii xaalad okay noqoto waxa uu ciyaarayaa isbuuca dambe horyaalku ciyaarayaa isbuuca soo socda wiilka sidoo kale waxa laga saaciday jir ahaan in la dhisay fiir wajida asagana physical soo fiican yahay waxa leeyahay wax ku laaynaya oo maanta yaani u dhaawacmayso Cusmaan Qabarimada waa la yiri macnaa ninkii wajida birqaad uu noqdo jaxabadka waa ka weynaad cunugii marka cunugii physical baa loo soo yeelayo ninkii Ronaldo yaani soo gacanta ku soo dhigay baa ninkana loo geeyo waa ka wiilkii tababar ku soo laabtay mar waxa Barcelona bay yahaydo wax badan bay idu cidu marka ayaanta magto waa inay Arsenal lubeen baad arkaysaa oo Manchester United oo been birigor Arsenal waxay suuq ka ahaan jirtay Arabna hada janaaydo Arabna Allah suuq ku soo xirmeena bari dambe Manchester ba Arabna di maqad noqotay jawaan Arabna jawaan ciyaartu sidal bijiri hada Barca hawshi bay mala haysa Arabna la Manchester ugu jiraa wax has jawaan dhan warku isdaba yaalbay ahaayeen wararka doona la boorto waxaan hadday Arabna ku dhamaadaan ii hadii ay wax qaataan marka waa kaayo mid kale Antonio Rudiger iyo Thomas Muller waa tababarka xulka Germany malaha Muller wuxuu ku leeyahay wariyahay maxaad Ingiriiska ka haysaa maad kaali Germanka timaadid walow Germanka ninkan aan waadi karin oo maxay ninka mushaaraadku rabo ma ka helay baa leeyahay Bayern Munich waa ka mid kale ugu misan ciyaar waxa kamida Enrique waxa la sheegay inay ku adag tahay go'aanka Manchester tababar uu noqonayo hadii Manchester United ay ninkan rabaan waa inay sugaan baa leeyahay World Cup-ka isoo aadan maxay isaga World Cup-ka la gaarin ninkan ma soo aadi karo uu leeyahay kooxda kubadda cagta Man United marka Enrique wuxuu qayb ka yahay tababarayaasha ay doonayaan Red Devils waa ninka Barca Champions League la soo qaaday laba jeer league la soo qaaday ninka ninkastu jecel yahay inuu Ingiriiska aado oo tababar ka noqdo una ka mid ah liiska ciyaarta tababarayaasha Man United ay doonayso lagu xallay ninka kan kama soo tagi doono fursada koobka adduunka oo Man United ma soo aadi doono ilaa xilli ciyaareedka soo socda markuu bilaabanayo
iyo koobka adduunku xil ciyaareedka soo horeeya marka haduu go'aansanayo inuu aado koobka adduunka hor buu baxaya marka waa kaayo Luis Enrique Manchester wili waa lala xiriirinaya oo tababarayaasha doonis buu ku jiraa ninkii Rashford ahaana waxa maynu doonaysaa in isaga iyo Lucas Shaw heshiiska u kordhiyaan oo ay kooxdu ku sii hayaan bay doonayaan baa leeyahay iyagoo maanood Bruno Fernandes wadada la bilaabay cusboonaysiina iminka labada nin bay heshiiska yacni heshiiska la galiyaan baa leeyahay oo heshiiska u cusboonaysiinayaan kuwa oo hal sano kaga harsan yahay heshiiskooda kooxda laakiin Arsenal baa Rashford ayaa tan daba ordaysa iyadoo laacibkii hore kooxda Liverpool u ciyaari jiray Danny Murphy ugu baaqay hadii Arsenal fursad ay ku hesho Rashford inay qaadato kaas oo boos aan ka haysan kooxda Manchester United mid kale warweyn ayaa sheegaya magnus xagga la soo dhaafay isku dayday inay qaadato Harry Kane waa xilligi Manchester ay Harry Kane doonaysay iyana waa rabeen laakiin midu waxa leeyahay waxa kor istaagay arinka heshiiska dhameystirka Jadon Sancho oo kaga bixisay lacag dhan 13 milyan laakiin midu waxa la sheegay inay heshiiskan u sugeysay sanadka 2022 oo iminka la joogo taasoo ka dhigan xilli ciyaareedkan targetkoodu ugu weyn waxa uu leeyahay inay qaataan Harry Kane moogtay labada Manchester City waa dhaqaalaha haysta kuwa dhaqaalaha haystaan kuwa mashiiq mashiiq waa haysto dhaqaale ka sii dhaqaale badan haysto madaxweynaha ugu dhaqaalaha badan banooniga uu ahaa intaana Sheikh Maxamed bin Imaanin laakiin walu kala xariifsan yahay suuqu sidoo waxyaaba qaar markay aragto waa ka baxdaa oo dhaqaale badan lagu sheegaa laakiin nimankan xariifin waa nimankan inay ninkaas warka keenin doonaan bay la tahay Manchester United ninkaas uu jeestaan keenay war waa keenayaan ha marka wax weeyaan suuqa City wax weeyaan dhowr ciyaartoy aad arkaysaa lagu tartamay oo ay ka hareen baa jirta laakiin nimankan waxa lay seasonkan target one buu yar u leeyahay inay qaataan Harry Kane. Maynaad markaa Sisi Koro isku dayin baa leeyahay laakiin sababta heshiiska u dhameystiray waxay tahay dhaqaale badan baa kaga baxay Jadon Sancho oo targetkoodu xagga la soo dhaaf wuxuu ahaa ninka Jadona laakiin iminka primary target waxa uu leeyahay Harry Kane. Marka Kane xilli ciyaareedkan waxa uu doonaysaa inuu ku bedelato matadorka Cavani Edison marka xilli ciyaareedkan cidhihii waa socdaan oo ninka kan Allah ka wuxuu weeyahay yahay Allah waa ninka hadii ku socdaya inuu kala wareego habeenka hadduu 4 gool meelaha gaaro ninka Wayne Rooney oo ugu goolasho all time xulka Ingiriiska waana ninka la tumshatay la soo bilow ciyaaraya 49 gool oo la maraya macna xulka Ingiriiska la tumshatay loo bilow loo ciyaaro waliba ninka caadi ma aha waa ninka fafardhiya goolasho xitaa hadda Premier League all time socda ninka ugu goolasho badan marka Redeville odagabay doonayaan baa leeyahay Harry Kane marka xilli ciyaareedkan xagga hore marka idudud ayaa warkan laga soo warinayaa baa leeyahay in uu sheegayo in maynu xagga hore ay rabtay ninka kan qaadashada Kane laakiin arinka Johnson aan jidartid ugu baxeen laakiin minadu ay la sugeysay Kane in la gaaro sanadka 2022 waana xilli ciyaareedkan oo ay doonayaan in ninkaas ku lacag beelaan ba marka Redeville Kane inay qaadan karto baa la filayay Eriksson ayaa la sheegay caawin uu dumar kabtan u noqon doono ciyaar saaxiibtinimo ay la ciyaarayaan xulka kubadda cagta Serbia iyadoo yaani uu ku wareejiyay kabtanimada gool haye Schmeichel hadaba wuxuu ku ciyaarayaa ciyaartan markii ugu horeysay garoonkii uu ku dhex suuxay ee uu ku dhex dhiban gaaray ee Barken Stadium baa lagu ciyaarayaayo waa garoonkii mataqana dhowr bilood ka hor uu mataqana ku dhex dhiban gaaray iminka isagii buu ku ciyaarayaa John Stones ayaa la sheegay caawin uu ciyaarta dhaawac u sii doono Ingiriiska ay ciyaarayaan booskiisa waxa bedeli doona baa leeyahay Maguire iyo Mingis marka horyaaladii lagu laabanaya saacadaha dhaawac la soo sheegaya City waan arki doonaa kolay ciyaartoygu xilligan oo kale waxa xilligu ugu daran wayan caaw kale ugu dambeysanay walba dhididii wax isleeyahay arayaan wax ka dhaawacmin iminku waxa leeyahay dhaawac ugu baxay uu leeyahay xulka Ingiriiska caaw ciyaaraya ninka la yiraahdo John Stones mid kale Arsenal Lautaro Martinez bii leeyahay ordaysa baa leeyahay Arsenal baana la xiriirtay baa leeyahay wakiilada Lautaro Martinez waxaan doonayaan baa leeyahay ninkan Inter Milan ka qaataan ayo hadda la sheegay Inter Milan diyaar u tahay ninkan iibiso xataa heshiiskii markii hore ay ku reen lacag inay hadda hoos u dhigayaan ninkan ayaa Arsenal soo diyaarinaysa inay siiyaan 270,000 isbuuci Inter Milan waa rag nin weyn u muhiimsan weeyaan laakiin uu ka tagayaayo La Joy bay qaadanayaan Dybala inkastoo iyo laga sidba kooxda ka baxay oo miyoon hore ugu baxayo ninka ugu miisan ee suuq ka doonaya baa uu leeyahay ninka kan wayan oo ay already ba Arsenal si xirtay wakiilka ciyaartoyga kan ee Lautaro Martinez oo la filay inuu soo aado Premier League xilli xataa Arsenal ay hoggaaminaysaa uu leeyahay tartanka ciyaaryahanka BC Novin uu ciyaara ee garabka ciyaaray ilaado Cody Gakpo waa ninka dhaliyay 16 gool xilli ciyaareedkan kooxda Europe ay doonayaan imigu Arsenal ba tartanka hoggaaminaysaa leeyahay walow la sheegay xataa Arsenal inay iibinayso Nicolas Pepe oo 22 milyan lagu khasaaray ninka ku fadhiya mid kale Cristiano Ronaldo GR iyo Kai Rooney oo ah labada carruur ay kala dhaleen Ronaldo iyo ninka Rooney oo maayo isugu wada ciyaari jiray ayaa tabaadkan la arkay gaar ahaan maalintii shalay iyagoo isla ciyaaraya Cristiano GR iyo Rooney wiilka u dhalay ayaa labaduba maayo markii uu horeshay wada ciyaaray 12 sano jirada oo la ciyaaraya kooxda West Brom labadooduna shaqo way wada gaareen baa leeyahay mid kastaaba gool buu dhaliyay abayaalkood ayaa soo ciyaari jiray waqtigii laba kumayada iminkana wiilashoodii baa ciyaaraya
kan waa in Rooney wayaan kan kala fudeeraha kala waa taqaaniin Ronaldo dhalayo meelaha buu yeyala abisa Ronaldeye ya markay sawad ugu tiinba marka tabayirta aad arkaa wala yaabin Ferguson ba labadani wariyahan ahaan waa adigsan jiray waqtigoodii maynad nuxii ku wada guuleysteen saddex jeer oo Premier League oo waliba xiriiraya nimanka maynad ka caawiyeen Rooney iyo Ronaldo saddex horyaal oo consecutive maynad ka caawiyeen 2008 diina Champions League bay la kooxdu la qaadeen ya walo Ronaldo markii damu iyo Rooney kala tageen markii Rooney Man United uu ka tagay ninka Ronaldo 2009kii hadda caruurtoodii wada ciyaaraya marka Cristiano GR markuu aabihii ku soo laabtay Manchester ayuu kooxda ku biiray Kai waa kacsan yahay oo 10 gool ayuu dhaliyay 5 ciyaar oo uu bishan ciyaaray mid ka yar birigu yaraa wayan Rooney ay u la sawirnaayo marka Manchester taageerayaashu aad bay u soo dhaweeyeen labada wiil oo wada ciyaaraya xil xitaa Jorginho hoosheeda gudaneeso ninkan oo gabadhaan odagu muxuu ula dagaalad leedii micnaa Ronaldo xirirada waa xirir badan buu soo googooyay oo yacni uu soo jaray dumar ula lahaa laakiin gabadhaan wuxuu u gooy karin gabadhaan ilmahay odagu haysaa waa ka shalay markuu GR ciyaaray ciyaartiisii iyadoo way meeshii tagtay iyadoo wadatay boorso lagu sheegay qiimeed inuu yahay 22,000 odaga cimaamadiisa ma qoftaa adiga maxaa kugu dhacay ya marka waayay boorsada askari inta uu joogtay shalay kursiga meesha dhigatay wiilka yar bay daawanaysay iyadoo ma dhalin wiilkan uga iga qaadan lahaa waa wixii baxriminta lagu dhalay saas oo tahay iyada waa kuwan waa ka ilmihii wiilka yar bay dhiirigelinaysaa kuwan hadduu waxay kariyeen Matteo Eva Alena iyo GR marka kuwan aad u jeedaan qaarkood waa mataqaana afar soomaahan saddex kamid waxa weeyaan wixii bacriminta ku dhalay odagu barono waa diiday jibaalkiisa wuxuu ugu tagay maxalliday barono halka gaar ugu tagay waa loo jibaal dhaafay idagna jibaal aan ku jirayna barono ciyaarina hadii lagu dhaqaayo aan aragno odagu wuxuu taagan yahay jibaal ma rabi asaga markii dambe Jorginho waxay tiri Ronaldo maxaa kugu dhacay cimaamado oo cimaamad meelaha iga qaad u gay iga soo qaad leh ku jirnay micnaha bacriminta ka wareeg bay leedahay marka odagu gabadhaan waa u deeylahay waa taayo marka xilli Rooney toodkan sheegay xataa inuu Ronaldo inuu meeyna tobar ugu noqdo doonayo maadaama Rooney uu sheegay inuu tobar uu doonayo inuu noqdo Ronaldo wuxuu ku eedeeyay inuu ahaa waligii bin kibir badan haddana sidii hormahan buu laakiin uu meeyna tobar ugu noqdo doonayaa iyo Rooney ba sida doonaya wiilashadu toodka way tahay ciyaareen xitaa Ferdinand buu ku eedeeyay nin kibir badan Ferdinand baana soo jaa wuxuu leeyahay anigu weyn Rooney waxaan ahayn buu ku dagaalama tobar ka dhaxdiisa maalinta isku buuqa xilli banuuju ka raali geliyay dabeecadii xulka talaaniga maal raali geliyay ka bixiyay dabeecadii xulka talaaniga ciyaarta Macedonia oo la arkay qolkii ay ku jireen wada gudaafad inuu noqday dhalooyinka iyo cunooyinka meesha looga tagay iyo secretka baakadiisa iyo fajista madaxa dhacdhahay markaas uu isla dhacay bahalkii qolkii uu gudaafad bay ka baxeen waan raali gelinayna wuxuu habeen naga dhacay mar dambe inuu soo laaban doono ciyaarta caawa Turkiga ka hor saaxiib yaalna madgelyo.